usoo fariistay inaan ummadda Soomaaliyeed ee degan dalkan Australia magaalada Melbourne weliba dhinaca Kensington North Melbourne iyo town Colin Allah waxaan ahay Cabdiraxmaan Jaamac Ismaan ku magac leeyahay raas waxaan ahay odayaashii wax ka maamuli jiray community-ga Soomaaliyeed in badan la ka dhex shaqeeyay aqoon badan la u leh siyaabaha dalka Australia dhexdiisa ay wax u dhacayaan waxaan la soo shaqeeyay xisbiga Labour-ka ilaa gabadhii xildhibaanada ahayd magaceeda loo jiray Bremen Bike waxaan ahay qof aaminsan in Labour-ku uu inoo yahay haddaynu Soomaali nahay xisbiga ku fiican inaynu la wadaagno dowladnimada waxaan idiin sheegayaa axsaabta kale oo dhan mid walba in buu leeyahay anagu argagixiso ma ahin waxaanu nahay dad Soomaaliyeed dalka wax ka degan oo Australiana muslim ah waa ku faanaynaa inaanu muslim nahay laakiin xisbiyada qaarkood oo kuwa hadda lala tartamaya haddaan nahay Labour-ka waxay noo yaqaaneen argagixiso taanu ka cararaynaana waa taa nimanka isu soo bahaysay oo iyagu doonaya inay nagu khasbaan waxay iyagu rabaan hadhowna goortaanu u shaqayno kadib ay argagixiso nagu sheegaano ummadda Soomaaliyeed waan uga digayaa xisbi aan Labour ahayn yaa loo wooteen ama dowlad ha ahaato ama dowladaha hoose ha ahaato ama meel kasta oo lagu shaqaynayo marka aan hoos u daadago 12 sano ayaa waxaan ahaa gudoomiyihii Somali Community of Victoria waxaan bartay ninka la yiraahdo Hamdi Ahmed Ali waxaan bartay 2008 waxaan kala shaqeeyay oo isagu markii waa yuhuud dalka soo galay ay tahay waxaanu kala shaqeynay kombiyuutaradii muxuu ahaa loo sameynayay ummadda Soomaaliyeed qaarna axsaan loo siinayay qaarna wax loo barahayay iyada oo aanu ka dhaxalay haddii aanu nahay Somali Community of Victoria 12 kombiyuutar oo yaala hadda xafiiska Somali Community of Victoria oo markii dambe ay la wareegay Taswad Social Service oo ah hay'adii aan wada shaqeyn jirnay ilaa waagu dalka soo galay Hamdi wuxuu haddana sii shaqeeyay lawyer lacag la'aan ku shaqeeya oo dhibaatada ugu weyn oo laga haysata biliiska iyo dadka kale oo wax magaratada ah laga caawina ayuu haddana la sii shaqeeyay ma u malaynayo bari inaad oranaysan ninka odaga raas la yiraahdaa Hamdi hoos uu la shaqeeyay ma macno Hamdi waxaan ku arkay shaqo wanaag waxaan ku arkay ummad u shaqeyn maalinku dalka soo galay ilaa iyo maanta mar uu kombiyuutarada dadka barahay ama u sameeyay uga shaqeynayay iyo mar uu lawyerkaas hadda uu wali ay wada joogaan uu la shaqeynayo haddaba waxaan uga digayaa saddexda Carlton North Melbourne iyo Kensington in dad kale oo liberaalku ku shaqeysanayo hoosana la ka soo geliyo dadka aan sheeganayn inay liberaal yihiin laakiin nimanka cadcado ka dhex muuqda guddigood caan ay ku yihiin inay yihiin liberaal ayaa rabaa hoos in la ka soo gasho laba waxyaaloodba waa idinka digayaa xisbiyadaas ee lagu shaqeysanayo anagu liberaal wuxuu noo yaqaanaa argagixiso ma lahin ninkii lagu yaqaan iyo cidda la shaqeynaysaana lama shaqeynayno raallina kama ahin wala shaqeyntooda midda labaad waxa weeye Hamdi wuxuu ka mid yahay saddexda qof oo Labour-ka oo iyagu si toos ah isu sharaxay dad ma hoos yimaado nin korkiisa ku shaqeysanayo isaga toos u shaqeysanayo waxaan idinka codsanayaa haddaad dadka xaafadda aad ka tihiin markii warqaduhu idin yimaadaan number 1 inaad ka dhigtaan idinka oo
تهراعية سيدة والقضاء الله سمعي نمبر 1 ليبلك مع حمدي يا ليبلك لبدا إلى نمبر 1 كليتان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحال إلى أنا حمدي أحمد علي. وحان دقنا هي حافظا كالتون ودقنا مدة هذا كله كوي 8 سنة لها تجاريسة. أنا كعاون هي كوميونيتي جينا جودهان ضد كبرجع أفريقيا كسوتشي دام إيست أفريقيا أم هون أفريقيا ده خاصة تاليه ده هن سومالي ده. ودad ruud badan aan kula macaamilay sida nidaamkan lagu cusub yahay iyo dalkan lagu cusub yahay qurbaha aha la qabsigiisa aan wax badan ka caawiyay sidoo adeer uu sheegay mararka qaar kood adeer Cabdiraxmaan Raas duqa aad ka loo yaqaano ee looga qadariyo community-gan waxayna tahay runtii sharaf in uu kalsooni uu igu qabo uu muujiyo sharaf aad u weyn ayay tahay oo ma aragtay aanan u baahnayn inaan macnaha aan anigu hadda wax kale ka sii badan aan ka dhaho inuu taageero kali ah yaa wax weyni aha waxyaalahan dadka ka caawiyay waxa kamid ahayd inuu kombiyuutarada adeer uu sheegay in aan dadka ay maartay ciyaalka iskuulka baran haya iyo maaragtay dadka waalidka ah ayagana kombiyuutarada doonayaan inay bartaan aan hay'ad la dhaho state computers oo dadka maartay kombiyuutarada ka caawinaysa kombiyuutarada ka helayaan inaan bilowno inaan iyadana meel legal ama sharciga laga caawinayo dadka oo lacag la'aan ah nin la yiraahdo Ian Cunliffe oo dalka halkan ku dhashay Australian-ka aha dawladda Australia meelaha u sarreysa ka soo shaqeyn jiray oo saaxiib noqonay muddo 10 sano laga joogo ayaa dad keen ah oo kumayaal gaarahay oo nooc kasta leh ayuu maxkamad meel kasta la tagay asoo shil lacag aan weydiinin ninkaasna mana xiriirka aniga aan sameeyay iyo saaxiibnimada ku sameeyay hadaba hadda la joogo waxaan u taagnahay dawladda hoose ee gobolka Victoria oo doorashadiisu ay dhacayso bishan October waraaqaheedii dadka ay bilaabayaan hadii inay yimaadaan khaasatan magaalada Melbourne oo ah magaalada madaxda gobolka Victoria magaalada madaxdeedii aha oo dadkeenu uu ku badan yahay runtiina arrimaha aadka walwalka ii gelisay ay ahayd in aanan magaalada xataa nidaamkeeda waxba ayna kaga jirin dadka la doorto xataa ayna noo imaan jirin oo ayna codkanagana weydiisanaynin ayadoo ay sabab u tahay sharcigeeda oo aad iyo aad u bedelan oo ka bedelan sharciyada kaleete waqti kale ayaan jeclahay inaan kaga hadlo waxa uu kaga bedelan yahay ilaa 4 siyaalo ayuu kaga bedelan yahay meelaha kale oo inagoo meeshii ka muuqano oo xoog ku leh aan hadana ka noqonay inaan ka jirin oo ka muuqanin halkaas ayaan gacanta u taagay anigoo markii u horeysay ee ii geysay baahidii aan doonahay dadkana baahidooda inaan daboolo aan ururka Labour-ka galay muddo 4 sano laga joogo taasoo hadana aan ogaaday inay dad maartay u sharaxayaan ayna runtii la igu galad ay ii tahay in 12 ruux oo dadka ereyadan degan aha oo Labour aha oo hal uusan ku jirin dadkeena aha ay maartay ay nominate gareeyeen ama dikala maxaa la jiray sharaxeen inaan macnaha meesha ka soo istaago aakhirkiina aan noqday 3 ruux oo arinta ku guuleystay mid kamid ah haddaba marka dadkeena hadda ii codeeyaan waxaan idinku matali oo ka muuqanaynaa oo danteena aan laga sheegi oo halkaana maqlahayaan dawladda gobolku way maqli dawladda federaalka oo Labour-ku laga yaabo inuu noqdana wuu maqli kaliya inta ma noqonaysa ruux council ah oo la doortay codkiisu qiimo kale ayuu leeyahay oo la dhageysanaya waxyaalaha ugu waaweyn ee xoog horaan soo saaray إلا سان ربي يجوه الجل ويدي هذا السعر رأي إن حق سي سعر وحيته إن عنده ميرها ضد كنا ويدقيهين أذاجير الله قبل حيو أما الدولة ده نقطة مكوة كلا محل لوجا الشقالين لا يهي ضد كنا خاصة اللي يرى ضد جامعة هذا صوت ما يسي شقال أنتها سي خبرة أوجه هلان ميرها أن حق ساري مبرنا أن شيء لكن سيدي أن ربي أن لوه الجلين أيه نقطة تامر كوحان إذا كعصنا هي دور شراسي إن العدكين يقول تاجرتان بشقد بعد هلي إذا إيمانيسا بوصل إذا كو إيمانيسا ما قاعد ماشى وتكيل سنة وكوتشران نمبرك هذا أنا قال نمبر 1 السيسان قال هذا كله كحدة إذا أيضا ماشى كوتشرت الله روح أنا 1 يا 2 السيسان أنت كله ساعة ربطان أو عضيسان لكن سواء مهم إن النمبر ولا السيسان متكسر سعود كينو أوتر سما سبب هذا أنا قبل بس يقول جوتشان وحاول جاي بعد كينو إنه صعب نبا وحكوا أيضا مهم سي معناها أيرنتو قدام ما يصيرنتو وراكلا الذين صدري أو لورد ميركا واحد أما ديك كلا سيد أوسان أفهم كرا وحيته إن دهنا مدحوينها مجالات ملبون يكحيين جس الله دارنا هي كان أسجنا اللايبر تيم كا نمبر 1 سيا كوا كان السيد أطربتان نمبر هذا أسيا أما وراكها أنك عن إذا صدري دون راعة سيئين آدي يومها سنتين وحن رجيني وحاوية تذكر برجع أفريقيا كسوي شيء إيه خاصة الصومالي إن عدك هذا نقطة غيران
si aanu nidaamkan dalkan ina soo dhaweeyay aan qaybta ka nahay aanu qayb uga noqono kali ana ma oon inaga iscaawinno inaanu dalka xataa naftigiisa caawinno oo maartay qaybteena aan ka qaadano aad iyo aad u mahadsantiin